xarun cusub oo lagu baranayo culuumta caafimaadka artiska iyo tiknolojiyada ayaa xalay laga daahfuray magaalada Buurim iyo xarunta gobolka Hawdal. Madashana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa mulkiilaha shirkadda daabacaad ee Primechad Farxaan Habane iyo sidoo kale maamulaha guud ee jaamacadda Gulis fariiceeda Buuraba Cabdirasaaq Saleebaan Ibraahin iyo weliba xogayaha gobolka Mustafa Cabdi Duudu iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xaruntani cusub Axmed Ciise Ibraahin. Waxaan mahad celinayaa martida sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh ee la soo qayb gashay furitaanka kolleejka Smart Fusion College of Helis Arts and Technology Buurim. Martida sharafta leh waxaan idigu soo dhaweyneynaa maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii tobnaad 2022 daafurka xarfada kolleejka cusub oo idinka daafurnay magaalada Buurim. Kolleejku waxa uu bixinayaa diploma program fakultiyada kale ah, Faculty of Health Sciences, Faculty of Business and Social Sciences iyo Faculty of Computer Sciences. Waxaan idigu diyaaraa macallimiin xirfad iyo tayo leh una leh kulliyadaha kala duwan uu bixinayo kolleejku. Waxaan ugu bishaaraynaa dhammaan bulshooyinka reer Buurim iyo nawaaxigeegaba inaan new furnay kolleej cusub kaasoo bixinayaba sida magaciisa ka muuqata saddex kulliyado kala duwan. Haddii aan kulliyadaha yar dul istaago, kulliyadda maxaa ahaa Faculty of Health Sciences-ka waxaa kugu diyaara Diploma Nursing, Diploma Midwifery, Diploma Nutrition, Diploma Pharmacy, Diploma Laboratory, Diploma Health, Public Health iyo Diploma Microbiology. Faculty of Business and Social Sciences waxaa kugu diyaara Diploma Project Planning and Management, Diploma Accounting, Diploma Management, Diploma Human Resources Management ama HRM, Islamic Banking and Finances, Diploma Social Work. Qaybta Faculty of Computer Sciences waxaa idigu diyaara Diploma IT, Diploma Cyber Security iyo Diploma Software Engineering. Kolleejku intaas oo kulliyad buu bixinayaa, kulliyad kastana waa ku diyaar, kulliyad kastii macallinkeegana waa ku diyaar. Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda xadhigga jirka xaruntan cusub oo lagu magacaabo Smart Fusion College. Tiimka hoggaaminaya garanaya ayaa runtii aqoon badan baan ku tuumayaa. Waxaan rajaynayaa inay waxbarashada degmada iyo gobolkaba kor u qaadaan. Waana soo dhaweynaynaa, qayb weyn waanu ka ahaanaynaa adeegyada ay bixinayaan. Anigu ah gudoomiyaha jaamacadda Gulis, waxaan aad u bogaadinayaa dhalinyarada kolleejkan maanta halkan ka daahfuraysa. Waxaan leeyahay waa kolleej loo baahnaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu tayo fiican yeesho. Kolleej magac fiican baad loo bixiyo oo ah Smart Fusion College of Health Arts and Technology. Aad iyo aad baan markaa u bogaadinayaa, waxaan rajaynayaa inay dadku ka heli doonaan waxbarasho tayo leh. Sida uu maamulku sheegay, isdiiwaangelintu way furan tahay, qof walbana wuu isdiiwaangelin karaa. Dadka soo geli kara kolleejka waxaa ka mid a inta badan kolleejyada gala ardayda sekondariyada dhigata, ardayda jaamacadaha ku jirta oo iyaguna kor u sii qaadaya xirfadooda iyo aqoontooda, ardayda macadada diiniga ah dhigta, iyo dadka wax ka bartay waxbarashada dadban. Marka aad baan u boorinayaa dhalinyarada, dad badanna way ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Qof walbana waxa muhiim u ah inuu aqoontiisa dhiso oo uu qaato shahaadooyin kala duwan, dhinac walba wax ka ogaado. Hadhow taasi waxay u sahli doontaa markuu ardaygu graduate garoobo in uu shaqada si sahlan ku helo. Ugu dambeyn, annagu ah jaamacadda Gulis waanu garab taagannahay kolleejkan wixii ay nooga baahdaanba, oo ay ka mid tahay manhajka ardayda la bari doono, sidoo kale ay ka mid tahay macallimiinta oo aanu ka caawin doono, iyo resourceka ardaydu wax ku barato, qalabka ardaydu wax ku baratana waan ka caawin doonaa, waan garab taagannahay. Jku uu ka duwan yahay marka la eegayo jaamacadaha, isagaa ka qiimo badan
marka jaamacad la barbar dhigo way waxa looga baahan yahay in ka soo baxaan dad professional ah cid dhigaysana waa cid ka khibrad badan ka aqoon badan marka la comparison lagu sameeyo heer jaamacadeed way halkan kale waxa loogu tala galay marka health science la leeyahay waxa laga yaabaa qofka hal koras oo muhiim ah in diirada loo saaro marka leeyahay xagga ma aragtay inaan artistkana waxa laga yaabaa hal koras inuu takhasuskeega qaato marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof professional ah anuma leeyahayo ma garanaysaa waqtigu noo inahay waxaan soo dhaweynayaa horta college kan cusub ee maanta ku soo biiray runtii waxaan la dardaarmayaa in masuuliyintiisa oo ay aan leeyahay ha noqdo college ka duwan college-yadii hore u sii jiray kulli gobolkan wuxuu ku tusqaaday waxbarashada sidaan wada ognahayna waa gobol inta badan loo tirsiyo inuu yahay magaranaysaa meelaha waxbarashada ugu wanaagsan geyga Soomaalida marka waxaan leeyahay uu magaranaysaa bal xagga tayada iyo koorsooyinka la bixinayo iyo cidda galaysa kulli anaguna mas-uuliyiinta waan ka wada socon doonaa waanan iska arki doonaa marka waxaan filayaa oo aan ku dardaarmayaa inaynu magaranaysaa tayada iyo dadka gelaya iyo macallimiinteedaba aynu magaranaysaa aynu ogaano oo aynu la socono Calaan Nuruddin Awdiin xogeyaha gobolka guddoomiyaha jaamacadda Golis iyo coordinatorka maxaa ku dhahday hay'adda tacliinta sare dhammaan mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay ugu horreyn waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bacda salaan waxaan kulley soo dhaweynaynaa collegekan cusub ee laga daahfurayo magaalada Boorama runtii waxbarashada maxaan ku dhahday collegeyadu waxay qayb ka yihiin horumarka waxbarashada ee gobolka iyadoo kulley collegeyo hore ay maxaan ku dhahday hore uga jireen magaalada kana wuxuu ka mid noqonayaa mid sii horumariya waxbarashadii ka jirtay degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka iyo qarankaba waxaan uu kulli ku kalsoonahay macallimiinta hawshan hoggaaminaya oo aan ku ognahay rag maxaa ku aqoon leh goor gaabahada kiinta gaaban college-ka cusub waan bogaadinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka waan ku faraxsannahay dhalinyartaasi runtii hal abuur kale ee ku fikirtay inay wixii ay barteen inay sekada ka bixiyaan oo ay dadkii dib ugu celiyaan runtii weliba ku kharash garoobay oo dee dabaqan iyo gurigan u kareystay oo markaa dee meel aad samaynaysaa meel qurux badan la tagayay gurigan qurux badan la yimiday runtii waanu ku hanweynay ka gobol ahaan waanu ku faraxsannahay koolajada gobolkuna hadda way soo kordhayaan waxaan rabnaa korarkaasi inuu tayadiisana la kordho oo dee koolajka tayada leh iyo koolajka kale runtii isku sumcadna ma noqonayo hadhow tan isku wax soo saar ma noqonayo qishka iyo mataqaanayay iyo khiyaamadu meel walba way galaan dad baa moodayeen ganacsatada uu ay waxyaabaha badeecadu ay xaaraan ka tahay xaaraantu meel walba way gashaayo haddii uu macallinkii ama maamulkii meesha joogay ama waxbarasho haddii uu khiyaamo waqtigii iyo koorasyadii iyo macallimiintii uu khiyaamo qish bay noqonaysaa iyo xaaraan baa ayaa galaysa waxaan rabnaa inaad tahaana risqigiina xalaalaysataan dhalinyar baa tihiin dadka kusoo dhiiranaya koolajkan waxaan leenahay waa koolaj cusub dhalinyaro waxbaratay baa yaa furtay niman aqoonyahan ku kala soonahay weeyaan lagu soo hirto anaguna ciddaan garanayna waan keenaynaa macadkii lagu aflaxo ilaahay ka dhigo xaruntani cusub ayaa waxay ku taallaa dhismaha dabaqa dheer ee dhinaca waqooyi ka xiga xarunta iibka buwaagta ee Hema Book